Soomaali waan salaamayaa meel kasto dunida joogtaanba waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in dowladdii Soomaaliya muruqeedii siyaasadda isticmaashay diplomatic channel oo isof soo gelisay dunida dowladihii ugu waaweynaa ee veto powerka ahaa u horkacayo Maraykan, Ingiriis iyo China ay isof soo galeen oo dhammaantood caddaynayaan in dalka Soomaaliyeed biyihiisa iyo xuduuddiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa aan lagu xadgudbi karin. Ciddii ku xadgudubtaana ay tahay bridge, waa international bridge, sharcigii dunida u yaallay bay jabiyeen. Waxay kaloo sheegeen inaanan MOU wax la yidhaahdo ayna dowlad maamul goboleed ka jira Soomaaliya cidna la geli karin. Waa bridge, dowlad la geli kartaa heshiis ma jirto. Waanu ku hambalyeynaynaa dowladaha nagu garab istaagay in dalka iyaga aan la bixin karin. Ta kale waxaa la waayey wax sharci ah oo sheegaya dowlad dunida ka jirta oo dhul ay leedahay dal kale ku wareejinaysa oo leh aqoonsi baan doonaynaa, laakiin iyagu dowlad ma ahayn, waa jabhad waxaan iminka hargeysa joogta ee bixinaysa dhulka. Marka waa outlaw iyagaaba sharci ahayn oo sharci darra marka hore ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waan ugu mahad celinaynaa hawsha ay qabatay ee ummadda Soomaaliyeed u qabatay ee ka xarimtay baddeedii iyo cirkeedii iyo dhulkeedii xuduudaheediiba ay ka xarimtay inay cid kale ku soo xadgudubto oo dunida oo dhan isku raacday. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u dambeeyey oo shalay ilaa maanta waxaa qoraya halkanaana soo dhigay. Waxaa kale oo jira dalka Ingiriiska 1963-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dalka Ingiriiska u sheegay in Soomaalida haddii Soomaaliya ay joojini weydo midnimada iyo qaranimada Soomaaliya, yacni awoodda Soomaalinimo hadday joojini weydo, in loo isticmaali karo dadka waqooyiga ku nool oo laga hortagi karo oo lagu baabiin karo. Isla sanadkaa 1963-kii bisha August siyaasada Maraykanku waxay tidhi Soomaaliya way buuq badan tahay, rabash fara badan bay leedahay, waddamada geeska Afrikaana dhibaato ku tahay, haddii ay joojin weydo waxaan samaynaynaa in dadka Itoobiya degan ee Soomaalida waqooyiga degan baan u jeedaa iyo dadka qaxootiga Soomaaliya ka yimida in loo isticmaalo Soomaaliya si loo baabiiyo qaranimada, sarreynta Soomaaliya, awoodda Soomaaliya si loo yareeyo, waa in dadka waqooyiga loo isticmaala. Waa arrin liya waxay 36-kii markaa sheegayeen Itoobiya iyo Maraykan iyo Ingiriis, maanta ayay u suura gashay qoladii la odhan jiray Itoobiya oo waa kuwii jabhadii SNM soo galiya dalka, proxy war bay sameeyeen, waxay ku baabiyeen qarankii Soomaaliyeed, wayna kala googooyeen si ayna awood yeelan, gobol gobol ayay u qaybiyeen. Ilaa iminkana monitory bay ku hayaan, dush ayay ka ilaalinaya. Markaa Nicky Muuse wuxuu ka odhan doonaa garan maayo Cornel Qamuunyo, waxaanu samayn doonaa garan maayo waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo dagaal baan ku qaadayaa Maraykanka iyo Ingiriiska, dagaalkaasina ku lagu hoobtu noqonaya markuu artillerigiisii iyo hubkiisii la soo baxo ay baaluhu jiidayeen, lood u jiidaysay oo Maraykanka kula dagaalamay. Waxaa laga yaabaa in waddamadii geeska Afrika dhaawac soo gaadho oo meel labadiibii isku dileen baa la yidhi, cawska ayaa jajaba, ay Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda ay dhibaato soo gaadho. Marka dagaalkaas uu Cornel Muuse Master Qamuunyo uudhaa dagaal ayaa galaya. Marka bal waanu eegaynaa waxa uu ku hadlo, waxa uu ku hadlo uu ummaddiisa u sheegay 4 iyo 30 sannadood baa dadkan been loo sheegayey. Marka beentii iyo runtiiba kala garan maayaan dadka, intaa loo sheegay dhalinyarada saa ku dhalatay ma garan karaan beentii iyo runtiiba. Waxaan daawaday sheekh ka hadlaya masaajid Hargeysa ku yaalla, sheekhaas wuxuu leeyahay Soomaaliya markaan tagayna fiisaan qaadanayna, hada huwa kadaab nacalatullaahi calal kaadibiin, waa kadaab. Bal dadku waxaa u sheegay dadkii beentii bay la qabsadeen 4 iyo 30 sannadood beentii bay la qabsadeen, wuxuu leeyahay waxaan qaadan jirna fiiso oo Soomaaliya intayna isku biirin xamar fiisaan ku tagi jirin. Waxaa kale oo ka daran islaan xagga beenta u qaabilsan maamulkan Hargeysa ee SNM oo la yidhaahda Faadma Saciid waxay leedahay
dan yaraka soo baxday bibito ee jaamacaduhu way tirabteen imika meeshan waqooyiga jaamacaduhu tirambale meel bibito qolo ka soo baxday qodobayna saxaleedahay maanta ugu fiican tiino aqoonsiga baa leelayaayo maanta nimca galayna aqoonsiga u sheegaysa dadkeedii ciyaalkeedii bay lu goynaysa hal qof shaqo lagama siin karo ma hayaan markaas kuleeda aqoonsiga baan helayna miisku saaran yahay kuleeda marka waaba nature beentan in la sheego hargeysa waa nature baba waa wax iska caadi ah dadka beenta loo warabo waa caadi waxa kale oo rabay odayaal reer kanan uu ka dhashay ayaa soo dhuuntay oo iyaguna tala ciise ku socon bay yimaadeen ba leedahay hargeysa oo muuse biixi u yimaadeen waxaanu sheegayaa odayaashaas horta qofka bini aadanka dhimashadu ma aha in lagu aaso ee waxa dhici kara adiga oo nool inaad dhimato ood soo urto ood la mid noqoto indho indho iyo ninka la yidhaahdo ina koore wamaad li daalika iyo kuwa kale lamidka waxaa dhici karta adigoo nool inaad soo urto ood qurunto ood haddana aad qof nool tahay oo socoto dead body walking sida ninka la yidhaahdo buuni iyo saajin aad la mid noqoto ood kaba qaad noqotaan marka waa sharaf dhac waxaa samayseen annagana meel baad naga dhacdeen ma filayn in reerkayga qayb ka mid ah ay noqdaan dad dhintay oo mayitiina iyagoo nool haddana dhintay oo lagu loo sheego inay dhinteen oo soo uraan ma filayn haddiiba ay dhacayso inaad maamulkani taageertaan annagu ma diidani anigu ma diidani haddii maamul isaa qalad sameeyo oon cid kale waxba ku darsanayn oo iyagu samaystaan oo dowlad samaystaan oo dad mas-uula keensadaan sida ciro oo kale nin degan oo mas-uul noqon kara mas-uuliyaddu ka muuqato ay keensadaan waan taageeraynaa annaguna awdal state baa nahay xuduud baan yeelanaynaa dad soomaaliyeed baa wada ahaanaynaa laakiin maamulka uu hogaaminayo muuse biixi uu hogaaminayo oo ah corneel qamuunyo oo la mid ah corneelkii baanama corneel joogi jiray oo nuuriyeega la odhan jiray baanama ayuu joogay ayuu madaxweyne ka ahaa maalintii dambe maraykanka ayuu hanjabo seef buu soo qaatay wuxuu yidhi maraykanka ayaan waaban inqilaabaya oo madaxweynaha maraykankana waan dilaya oo la odhan jiray Ronald Reagan waa la soo qabtay ciidan baa loo diray madaxweynihii waa la qabtay Hawaii baa lagu xidhay gasiirad la yidhaahdo musqul baa lagu xidhay halkiibuuna ku tawafaan malaynaya yacni waa halaagmay marka inaad ku biirtaan maahayn muuse biixi inaad u timaadaan waa meel ka dhac reerkii aad ka dhalateen baad u soo jiideen sharaf dhac inaan qayb ka noqonnama doonayn dadka dhintay ee nool haddana ee gacan yaraha oo muuse biixi hoos socda ee kabaqaadka inaad qayb ka noqotaan ma aanaan jeclin laakiin waad nagu darteeno maanta qayb baan ka noqonnay islaam baaban arkaa iyaduna leh laygu yidhi waa dhulbaantoon la yaabay oo lahayd aaba muuse hadduu soo noqon umaxay dabayshii cabaysa markaan dadka weydiiyeena waxay ugu yidhaahdeen waaba dhulbahanta noocaasoo kale inaad noqotaan baan diidaayay laakiin nasiib darro idinka qaar ka mid ah ayaa la noqday reerkaas dadkaa dhintay haddaad ku biirtaan ood wadani ku biirtaan xisbiga la yidhaaho ma yidhaahdeen waayo anugu isaaqa ma nicmi dadka waxaan jecelahay inay dowlad noqdaan oo iskood dowlad u noqdaan waayo waxba laguma darsan karo waxaana wax loogu darsan karayn waxba lagama helaayo wuxuu dhan iyagaa qaadan waxaa taa ka daran afxumo iyo cay iyo aflagaado joogta ah ayaana waxba loola qaybsan karin haba yaraatee lalama noolaan karo wax dhici kara maaha inaa lala noolaado wax lagu darsado wax lala qaybsado ma dhici karto waxay kuleeyihin weliba soomaali waan ka baxnay oo soomaali ma nihin dee inagu soomaali baa nahay ma nin soomaali ba diidan ba waxa ku darsan karaynaa iyagu halkooda aha joogaan waa qabiil soomaali hadday doonaya ka baxaan soomaali waxay tidhaahan garaarac laguma dhutiyo wax alla wax soomaali u noqonayso ma jirta iyaga ayaa u baahan soomaalinimada iyo magacaba oo haddii ay soomaali ka baxaan reer ay noqonayaan ma jirto meel ay istaagayaan cida ku biirayaan tuux ma jirto adhadhanti ma leh adhadhanti crisis baa ku dhacaya taa warkama hayaan waalila u geynaysa inay dhahdaan waan ka baxnay laakiin waan jecel lahaa inay dowlad noqdaan maamul isaaqu noqdaan iyaga keligood noqdaan laakiin dadka kale waxba ku darsan karin waayo dee waxba uma ogolaba iminka kuwa u tagay ciise waad ceebowdeen ma waxbaad ku leedihiin maamulkan muuse biixi soo maamulka ugu xun maaha cuqdada dadkan idiin qaba waa faamilkiisa waa reerka uu ka soo jeedo waxaa jabuuti jooga dhammaantood way noo cadhoonayaan waxay noogu cadhoonayaan dowladnimada waxay noogu cadhoonayaan qarannimadaanna waxay noogu cadhoonayaan calankaan haysanno
waxay noogu xaroonayaan awoodan aan cirka qabannay intay xaqameedka darannay waxay noogu xaroonayaan dhulkayga saan u dhisannay iyo magacayga iyo sharafteyda iyo karaamadeyda intaasoo noogu xanaaqsiin wax kaloo noogu xanaaqsiin ma jirto xolba waa siinay wax kastood siiso qofku hadduu hinaaso waxba ma deeqaan reerkana wax walba waanu ogolaanoo siinay offer laakiin haddana qofku hadduu hinaaso wax u dhadhamaya ma jirto wax u dhadhamaysa inagoo dowladnimadeennu ay burburtoona dowlad noqon oo ciise meelid soo taago ayaa u dhadhamaysa marka reerkaasaad hoos gasheena waa naceebaysan ilaahay idin ceebeeyo kuwii u tagay muusabiix waxaan kaloo kelmad odhan lahaa gabadh la yidhaah tusmo oo ka oyday meesha la yidhaahdo boorama oo aqalkeeda lagu gubay oo esanan gubtay amba iyagu dabka ha qaba siiyaan amba dad samaroona ha u isticmaalaan iyaga ayaa gubay laakiin dadka bini aadanku kala nasiib badan mid waa taajir mid waa faqiir mid uu lulaaya midna uu ilaaya marka tusmo safiya tusmo waa nasiib xun tahay lamid maaha gabadhii xiblaayo ina quuje lamid maaha ina quuje maalintay owday maalintii ku xigtay reerkii ay ka oyday dhisaami baa lagu sameeyey oo kadhigis ayaa lagu sameeyey oo dadkeedii baa kacay oo hubkadhigis ku sameeyey safiyana way ka qaxday dalkeedii way ka qaxday oo weliba la gubay waxaana loo gubayaa gabadhaasi waa samaroon waa qabiil baa loo gubayaa marka dowladda soomaaliya iyo dowladda jabuuti iyo kilalka soomaalidaba waxaan ka codsanayaa in gabadha cadhada ka dhacday meesha waa yowmal qiyaamo gunnima ka dhacday waa gabadh waxaan gurigeedii la gubay inaad u gargaartaan waxu qabataan safiya tusmana waxaan oran lahaa meel soomaaliyeed haddaad doonayso jabuuti tag kilalka soomaalida oo soomaalo dhani ku degan tahay halkaa tag inta laga xoroobayo ee awdal state dowla noqonayso ee maamulkan hargeysa isa gooni layskaga qabanayo ee gooni layskaga xidhaayo ee maamul ciisiya sabarmule ee la dhisaayo kilalka soomaalida tag soomaaliyana mid baan faraya haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba fariintan soomaali u diraya madaxweyneheeda marka laga bilaabo soomaalinimo qarannimo dowladnimo meesha ay taallo iyo cidda aabbaha u ah waa khaatumo state khaatumo state weeyaan qarannimada soomaaliyeed midnimada soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed wax walba waa khaatumo taa waa inaad ogaataa nin walba taa waa inuu buu ku qortaa inay khaatumo tahay dowladnimada soomaaliyeed iyo qarannimada soomaaliyeed iyo soomaalinimadaba iyada ayaa ka mas-uula halkaa haddii la quweeyo oo la kiciyo oo kor loo qaado soomaali halkeedii bay kusoo noqonaysaa oo way israacaysaa waa awooddeedii baa soo noqonaysa khaatumo halaga bilaabo soo celinta soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa soomaaliya meel kasta oo dunida joogta